gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa si rasmi ah u sharciyeeyey xildhibaanadii lagu soo doortay degmada ceel waaq ee gobolka gedo gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa go'aan rasmi ah ka soo saaray xildhibaanada muranka uu ka taagnaa ee gobolka gedo waxa uuna aqoonsaday xildhibaanada lagu soo doortay degmada ceel waaq ee gobolka gedo inay yihiin kuwa sharciga ee matala gobolkaasi gudoonka ayaa sheegay in go'aankan saldhig ay uga dhigayaan markii uu arkay in xildhibaanada lagu soo doortay degmada ceel waaq ee gobolka gedo ay habraaca doorashada mariyeen guddigii hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal islamarkaana ay doorashadoodu qabteen guddigii hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal ee dowlad goboleedba waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada garbahaar ee gobolka gedo aanay ahayn ama aysan haysaninba shahaadadii guddigii hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal islamarkaana aanay doorashadoodu qaban guddigii hirgelinta doorashada dadban iyo sidoo kale kuwa heer federaal wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyaheena maxamed cali wehliye gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka marwo sacdiya xaaji samatar xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka xubno ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedyada wasiirro ka tirsan xukuumadda soomaaliya siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo ka yimid magaalada kismaayo madaxweynaha jubbaland ayaa mid mid u gacan qaaday dadkii ka qayb galay soo dhowayntiisa intaasi dabadeed madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa loo gelbiyey qaybta soo dhowaynta garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho madaxweyne axmed madoobe ayaa muqdisho u yimid in uu goobjoog ka noqdo doorashada madaxweynaha oo la qabanayo 15-ka bishan inta badan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka iyo xubno kale ayaa muqdisho u yimid inay korjoogto ka noqdaan doorashada madaxweynaha soomaaliya ay dhowaan dhici doonto maxamed cali wehliye universal t v magaalada muqdisho wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho waxay ka daahfurtay qorshaha waxbarashada 5-ta sano ee soo socota warbixintan waxaa ku eegaya warkeenan cabdulaahi axmed nuur munaasabad lagu daafurayay qorshaha waxbarashada 5-ta sano ee soo socota oo maanta muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka wasiirada wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada qaarkood iyo mas-uuliyiin kale qorshahan oo laga shaqaynayay 16-kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa la tashiyay lagala sameeyey maamul goboleedyada dalka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada maxamed caabi xasan ayaa ugu horeyn sharaxay qorshaha waxbarashada ee 5-ta sano ee soo socota iyo hadafka laga leeyahay inaan u dabaaldegayno arrin astahaysha inaan u dabaaldegno oon ku faraxno oo ah shaqo runtii in la qabto ay sahlanayn oo habeene loo soo jeeday oo maalin loo soo jeeday oo mamarka qaar ka mida inta laysku fahmi waayo lagu kala tago oo kadibna dib laysu heshiisiiyo oo laysoo raali geliyo si marka u dambaysa maanta oo kale lasoo gaaro waana farxadda maanta aan kulli u dabaaldegayno farxadda labaad waxay tahay waxaan ka shaqaynayna ma ahayn arrin oo sahlana ma ahayn waxaan ka shaqaynayna arrin taabanaysa mustaqbalkanaga bcaus caruurtanadu waa mustaqbalkanaga sidaa daraaddeed waxay naga istahayshaa inaan saan maanta u weynaynay oan u sharafnay oo shaqooyinkanaga caadiga ah inta meel isaga soo dhignay aan kulligeen halkaan u wada joogno waxay markhaati ka tahay oo wasiirkii wasaaradda iyo wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeen kulligeen iyo dhammaan saaxiibadanaday kalato oo wasiirada dowlad goboleedyada waxay tahay inaan arrinkaas ihtimaam gaara inaan siinayno wasiiradii ka socday qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo ka qayb galay munaasabaddan ayaa soo dhoweeyey qorshaha waxbarashada ee 5-ta sano ee soo socota gaar ahaan state-kanaga waxaan dhihi karaa state xogta iyo macluumaadka laga soo aruuriyey aysan ahayn xog layska qoray ee xog dhab ah inkastoo macluumaadka qaar ay adkaanaysay runtii tiimka ay ku adkaanaysay in la helo haddana baahida iyo xogta galmudug laga soo aruuriyey waxaan dhihi karnaa
baahideeda waa looga jawaabi karaa hawshan waqti dheer la soo waday waxa weeyaan step walba iyo tilaab walba ay soo martay waan la soconay waan kala shaqeynaynay marka inay maanta no soo gabagabowdo waa wax aad loogu faraxsan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan kulligeen aan ka midaysannahay iskuna raacsannahay inay hawshan hawl fiican ay tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda soomaaliya injineer cabdullaahi carab oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda laga leeyahay qorshaha waxbarashada shanta sano ee soo socota waxa uu sidoo kale wasiirku ka hadlay imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan la doonayo in la qaado isaga oo sheegay in wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya laga laayahay lacagihii lagu qaadi lahaa imtixaanaadka mudanyaale marwooyin maanta waxaa farxad iyo reereen noo ah inaan daah furayno qorshaha waxbarasho ee shanta sano ee soo socota lagu hagi doono waddanka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan daah furno walaalayaal sida la wadaogsoon yahay qorshahan waa qorsha soomaali leedahay oo loo wada dhan yahay maamul goboleedyadoo dhan wasiiradooda hageebisayaashooda guud ataliyaashooda iyo dowladda dhexe ay in badan ay ka soo shaqaynayeen oo sida agaasimaha guud caabi uu sheegayba marar badan waxyaaba badan la isku qabqabsan jiray laakiin markii dambe laga gudbay maanta alxamdulilaahi waxa weeye qorshihii waa noo diyaarsan yahay ma rabno dowladda xukuumadda waxeeda hoose inaan faafaaqidno laakiin hadda wixii waa gabagaba wax la qaranayo male wax bari horta waxbarashoa dowladda mi imtixaankii lacagtiisii sana hor la qaada hadda lagu leeyay sana hore brioriti noomay ku leeyihin waaba kuu caddaynayaama marka sida la sheegay waa inaa ila hogaan brioritigiisa waxbarashada yahay oo u danqanaya annaga sanadkan khatar waxaan ugu sugnaa inaa imtixaanka inaan qaado macalimiinta lacagtooda waa maqan tahay wasaaradda maaliyadda ku maqan tahay hataa lagama danqanayo maalmaha hadda inaan idaacadaha fadhiisano fundraising samaynaan aan ku qasbannahay saan imtixaan u qaadno danqashaataa ma jirto warheed eh macalimiinta lacagtooda keena imtixaankiia maba laga danqanayo gawaari luxury ah iyo wax kalena waxaa laga yaabaa in maalin walba la gado ama wax kasta la sameeyo cabdullaahi axmed nuur universal tv muqdisho daadad ka dhashay roobab xoog leh oo ka da-ay gobolka gibiley ayaa waxa uu saameyn uu ku yeeshay beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena cabdirasaaq axmed hayaan ilka casi oo gobolkaasi ku sugan beer ka mid a beeraha bustaanada ah ee ku yaal deegaanka gogoysa ee ka tirsan gobolka gebiley ayaa qarka u saaran inay baaba'do isla markaana doox isku beddesho kadib markii dooxa weyn ee deegaankaasi gogoysa oo galbeedka ka mara beertaasi uu jabay gebyankii hore uga weecin jiray daadadka dooxaasi beertani oo ah mid muddo 20-kii sanno ee ugu dambeeyey la geliyey tacab ballaaran ayaa haddii aan deg deg wax looga qabanin gebi ahaanba baabiin doonaan daadadkaasi hooyo faadumo qowdhan oo ah hooyada beertani tacabka ballaadhan gelisay ayaa fariin dheer u dirtay xukuumadda somalilan iyo hay-adaha ku shaqada leh waxyaabahani si ay wax ugala qabtaan beertani inta aanay daadadkaasi baabiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga barakaysan muuse biixi cabdi baan salaamayaa waxaan ka codsanayaa beer bayga baabado daadkiiga gooyey oo dhowr sanoodba maxaa yeelay kolba go-ay soomitaal waayey dowladda waxaan ka cobsanayaa hay-adaha sharafta laba inay ii soo gurmadeen oo si dhaqsa ay igu soo gurmadeen baan ka codsanayaa markaa dhowr goor baa la xiday oonu xidhnay wixiiba way buu qaaday daadkii ku dambe hadduu soo maro waa baaba beertani waxay ahayd beer bustaana oo munaafacaadkeygu wanaagsan yahay oo dhirta geed weyntaa iyo geedgaabka ina kaashka roobka laydhaaba laga beero waxaa dhacay inay beertii gabyankii yaraasa loo hor dhigay daadka inuu daadkii ka dulbooday wuxuu jaray ilaa dhul 2 hektara buu jaray way muuqataa gabyankaasi halkuu maanta yahay iyo halka gebigii uu tegay way muuqataa waa halkii wax laga manaafacaadsanayee geed weynta maxaan ku dhaha kaashka roobka yareena tamaandhada basasha baytaraafka kaabashka wixiiliga intii laga beerinayaba way kooday waanay sii soconaysaa oo daadku markuu meel bannaysto kama soo noqdo ilaa dee cid wax shor taaga la dhigo kama soo noqdo
wuu fogaaday oo waxa weeye gabyankii meesha la dhigay intaa lagula dadaalayey daadkii wuu ka dulbooday. Hadduu ka dulboodayna wuxuu jaray intaasoo hektar oo la manaafacaadsanayey oo sanadka la beeri lahaa oo sanad walba la beeri jiray baa go'ay oo badda tegey. Dooxay halkaa goolad buu ka ahaa, goolad buu ka noqday goolad. Goolladaasi maxay noqonaysaa markaa? Beertii inuu intii kalena kusii socduu tooska un dooxay u baxo ayay noqonaysaa beertii, waxbaba aanay ka harin. Dee taasi waxa weeye khasaare aad iyo aad u laxaadle bay noqonaysaa. Waxay noqotay wax ka xoog roon gurmadka deegaanka iyo cidda beerta leba wax ka xoog roon bay noqotay. Gurmadkaasi ku degdega ku degdega ku degdega oo daad labaad maanta hadduu soo maro waanu ka guurinaa. Daadkaas cisho dhaweysana mara mee ku karo labaad haddii uu nagu soo gaadho waanu ka guurinaa meesha. Marka waxaan leenahay gurmad degdega hala loogu soo degdega aanu leenahay, gurmad hala loogu yimaado. Dee markaa annaga waxaanu go'aansanay oo nili demalaa degaan kaba mayhiin cishada baahiya waduunbay noo imanayaane cishada kale baahiyaha iyaga iyo arrimaha iyaga midna warma hayaan. Marka waxaanu doonaynaa gurmad degdegaanu u baahannahay, yaanu adeer u baahannahay. Sidaasaa anagu ka codsanaynaa dowladda. Taa haddaanu ka weynana wax la yaalo waxaanu isku nahay ma jirta. Meeshaa la nimariyay baanu mar dabaranu ka daadumaynaa, daad baa naga raray oo waanu ka daadumana marka. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Universal TV, gobolka Gabile. Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Seynab Aadan Jaamac ayaa nolol iyo geeri waxay ku baadigoobaysaa wiilkeeda oo la sheegay in uu tahriibay. Wariyaheena Cabdishiid Cabdaab Xuseen ayaa hooyadaas hoygay ka degantahay magaalada Hargeysa ku booqday. Sheekadan ayuu inoo soo diray. Hoygan aanu iminka taagannahay waa hoyga hooyo Seynab Aadan Jaamac oo ah hooyo danyara islamarkaana gasha halkan iga dambaysa oo ah buul iyo weliba jiingad yar. Hooyo Seynab waxaa ka tahriibay inankeeda oo la yidhaahdo Xamse Jaamac Yuusuf oo ay sheegtay tan iyo 2019 lacag dhan $30,000 ay kaga baxday. 2021 ayay sheegtay hooyo Seynab in inankeeda lagu soo wargeliyey doon qaaday tahriibayaal inuu ku jiray islamarkaana doontaasi ay gadoontay islamarkaana uu ku jiray oo uu dhintay. Hooyo Seynab waxa ay sheegtay in inankeeda Xamse in lagu soo wargeliyey inuu ku jiray dhallinyarada doonta tahriibaysay ee gadoontay islamarkaana la sheegay inuu dhintay. Waxa ay sheegtay Seynab iyo eheladeeduba inay inankaasi u dhigeen axankii maadaama lagu soo wargeliyey inuu dhintay kana samreen. 25-kii bishii Abriil ee sanadka 2020 ayay si lama filaana hooyo Seynab ugu aragtay sawirka inankeeda oo ku jiray dhallinyaro Soomaaliya oo laga soo daayay xabsiyada ku yaalla dalka Zambia. Universal TV ayaa ugu tagay hoyga ay ka degantahay magaalada Hargeysa hooyo Seynab waxaanay ka warantay dhacdadaasi. Magacaygu waa Seynab Aadan Jaamac, waxaan ahay hooyo uu ka tahriibay wiil ay dhashay oo la yidhaahdo Xamse Jaamac Yuusuf. Wiilkaas oo iga tahriibay 9-kii bishii 9-aad 2019 intii u dhexeysay 2020 bishii 2-aad iyo ilaa iyo waqtigaa hore aanu soo sheegay intii ka dhexeysay waxaa lagu haystay magaalada la yidhaahdo Liibiya agagaarkeeda iyo ilaa gudaheedaba iyadoo oo igaga baxday qarash dhan $30,000 oo marba wax lay weydiiyaba aan awooddaydii wixii aan hanti u lahaa aanu xaraashayay kolba oo aan tirayay. Maalintii aan marayay lacagtaas ayaa waxa laygu yiri dooni baa la saarayaa, doonidii way dhacdaa laygu yiri, waanu dhintay baa laygu yiri. Wax xaqiiqa oo ama laii soo sawiro meydkiisii laii soo dhigay maan arag ama magiciisiiba laii soo tabiyey, laakiin inankii doonidaasuu raacay waanu ku dhintay ayaa laygu yidhi. Sidii baan axankiisii ku qabtay oo aan ku kanfay oon ku axmay oo aan ku samray iminka maalin ma dhaweyd oo aan fogeyn oo ilaa bishii 2025-keedii ayaan waxaan ku arkay wiilkayga sawirkiisii Facebook-yada ayaan ku arkay, waxaana igaga daraatay oo igaga naxdin weyn aragtidii labaad oo iminkana aanan wax awooda aanan u haynin wax awooda oo aan ku baadi doono aanan u hayn. Haddii iminka cidi haysato oo wax laysoo weydiiyana aanan awoodi karin oo wixii hanti ee aan lahaa
آنو خوره اوگو حراشی این میکنه آنالو میل دوها و آنی گیودت کی کله ایگولان نورای اولادهای آدایهای آنی گولان آنو کبک اینو داد کنگو قادو خوره نه آنوگو سیگنی او نوگو قدی گری این میکنه آنو کبکان اینو هانتینا و آچینگت دورگار آنکه فرفرای دلال کی آنی بینه ای او ایگو دررورتا او مالکان مان تایگو دررورتا او آن سیلگی اسی برتان الله هایم ایان کوچیرا مرگ میل کاست مسلمین تچوکت و آنکه عدسان یاسین حریزله اینی ای خاصی ایگان او دقله هدای نقطا یا ویل که تبین تیس هدای نقطا با لیگلا قیب قاتو او لیلا سه هدرشیو هدیل آوردی کرا این انکاس فیس بوک ایو کوچیره و اینکا رگ این تکل فردی دو ایسه گونه تاگنی هی ویان حمسه چام یوسف ویان وحن مسلمین تکه اصلا یا ای هیده عالمی که اهبه کود تحلوسی اما کود تحلوسن این سعیریان داد که دل کودی داد کودی و کیا عی دلال کششیه ها لغو هایستو عبسیده ای عریریگا اگو چیره دلال کششیه ها وحن که اصلا یا هانتی هده نغطو ای هدی ویل که لحدل کیسه ای نغطو با این لایی گرمدو ایان عدسانیا لنبر که لایگالا صحیری ریانا و 3239191 اما 4-1-6-7-3 او اینان که بیهی عبدالرشید عبدالوهاب حسین یونیورسل تی وی ارگیس قویسیس دنیر اح او کسوگن دگمه ده عبود واقع گوبل که گدو ایا مالمیه او دن بیه و حای کعبنه ین حالد نر الحمو آدو لیده تا یدو نباق او درین های ده هسا مفال که دولد ده فدر علا کیسید و کاری دولد گوبلید که گل مدوک ور بحین تان وحا عبود واقع سو دری او ریه نسعید قویسیس کان اسکو گو جره دنیر جداد حالیه ای لحایین ای سامین کو یشین اباریه او دن بیه ای که جری دیگان که ایا کجرو کام کانو لام وقع به حیلان جمن و حنا معلمه اودن بیای کعبنیان حالد نر الحمو و هل کان کوهای سطو قبل شده کام کان الله لای تی وی یونیورسال ایا با قدری دولت قبلت قلم دولت فدرال کی مامور کدک مده این گان کجستان سیز لوگ گان قدن له حالد نر ولد هل کان کوهای سطو ارجوگه حردن یقار کمی دا اضیاش ای هواک هل کان کسگن ایا فرین اسکمی دا قدری محسنین تا این یک قیب قاتان گان قبضه داد کن. لان چمنه بالا داره کام که تا از خون نال ادوگو ایلا بغل قویس ایلا بغلی ایلا باتم قویس وارنیه. دیگه ما بدن بکی جمادین و حدود سیدا فرون تفر و حکس کهی سیدا قرف یا قرآنیه این تو لحیسه سیدا اتوبیو سوا سو برکیه و حویه داد کو داد حالا دقت ها و ها حالا هدکن چرین آماره ادی به سنبا نعی حالیه با کدام ماضی دهولی مرکز کدام مادین داد که واسکه صبر کامیشی امنیه دوبلی امبوسو آدی سیدا سهل کن کوچی مادین آنگونه سیدی بام کشور دوی نی داد بارول کاره حتی کشور دوی حتی دل ایوگلیه این ما اول کشور دوی انتهای ده ایو مامول ک ایو آنین ایمان هیان دوبلی دو سیفردیالی یی داد که برکت داد با کو دهگاه کشور دوی و بیاه کشور شوته لی یی عد اطمین نمراهم مامول ک دگمده قل مدو قاسان مقالات عوضا کدومیه مقاله ی مامور کودت که اینو یمادن اینا ارکان حیده هست مفصل که وحنا قطصنا اینا اینا ایوگر یمادن وحنا دگنه قحطی اسلام چه وحنا دگنه هی وحنا سود وی آنو بر وحنا کانقبت و مذاها اسلام که آها حیست ت تبالی سن بان هی وحنا هی دد حویان اد و تبالی سن وان صبر کنی هی ما هیسنو آنو ما هیسنو بیه ما هیسنو وحنا قطصنا اینا و مذاها اسلام که وحنا قطصنا اینا اینا سد دگ دگ وحنا لغو قبته بیا نگو دارن آنها نگو دارن هیبا نگو دارن و همه ایسنا مرکه این لوگر مدار ربنا تابعه ایسنا بانهای دت تابعه ایسنا بانهای وحنوی مادمان نارکین وحنو صادق مان نارکین وحنا کدوم اینا و مدت عود اخشوگه دی ایتای قل میدم یاد ایتای معمولا این لسیوگر دت کی کسو برکای عجول بیات کول حیا سومالی چوبیه ایلا گلادی و هکسو کیه إلا الكارد بدل بهك سكية تذكى سوبرك على حلو كده ما لي أنا أبغاك حلو كده ما يسوي أنا أصلا النادس كان يكلم له سوغيران هدي عن نقطه بيو هدي عن نقطه لكن أنت بقى واحد عندك يقولي عن تل سوغيري مكده
هلو تمني ما كده دولة دا فضل هالك دولة دقل مدو أنت وواحد قصون النادت كان يجع عن قبطان حد واضح نكتان تد كان بس هسوي سكشوجا وح عن هاي سنو إلهي بعورته وح بحية إلهي بعنا برجعنا لكن آذنا هان تد ك أنت مصحين يا أنت دقم العودة كنول أما ملك ساكن ولا تي واحد ربنا إن لك عن قبطه نرسول ويجو واحد والوقف بلا آذنا وبا هيا وبا هن هاي سعيد قولي ورك تي في يونيفرسال عبد واق هالك ورك أسياد كلا سعطان وتلفشن كيونيفرسال استوديا مقالة ذا مقدشو مركن أخبارات كدي بدا قرح كدا عي هوتيل كويا لدلك كوبا يا لسوشيغا يا إني كوغير يودين لحي إلا باتن روح وركا كيمانا يا عاصمة دا ودنك كوبا يا فانا يا شيغا يا إن مسؤولين تدلك سيكوه لنيهين بعد قوب كي يسمى تبحين تدد كوحي يلوبي قرح حوغان وكدا عي متك ميدا هوتيل ذا وقو عان سنة مقالة ذا سيها فانا كويا لا هالك أسوى يقول انتين إلا لحي إلا باتن قفو سكوشرا دادك هوتيل كدقنا إي شقاله هوتيل كا qaraxan oo goor dambe oo jimcihii dhacay ayaa waxa uu burburiyay qaybo badan oo kamid ah hoteelka iyo sidoo kale qaybaha VIP da sida ay sheegeen masuuliyiinta waxaan hoteelkan uu ku yaalay caasimadda Havana waxana la sheegay inuu ka koobnaa 96 qol wakaaladda wararka Association Press ayaa baahisay in wararka hordhacahi ay sheegayaan in sababta keentay qaraxan loo maleeynaayo in uu ka dhashay gaaska cuntada loo isticmaalo wasiirka dalxiiska Cuba ayaa sheegay in uu socdo dadaal xoogan oo lagu soo samato bixinayo dadka waxyeelada uu ka soo gaaray iyo sidoo kale waxa sababay qaraxan inay baaritaan xog leh ku sameeyeen isla marhaantaana ay la wadaagi doonaan warbaahinta waddankaasi gudanda oo diyaalinta asayn ku soo gabagabeeyayna warkii caalamka oo kala socoteen TV-ga Universal Studio ee magaalada Muqdisho warku waxa la socodsiinay anigu ayaan la ah intaynu ku kulmi doono waa bahda Universal oo idin la sidaas iyo nabadgelyo.